marka xaaladda dal ku jira ma qaadi kara in caafimaadka la taataabto. Xukuumaddana waxaa la yidhi ka aqbali mayna inaad marna sharciga ku tumataan, marna baahiyihii aasaasiga ahaa. Hay-ado badan baa dee shaqada kaga joojiyey wax dadka dan u ah oo iyagu aanay dan u arkayn, marka wasaaraddan dan u arkayn in WHO maanta say doonaysay aanay waxba u qabanin. Nuur Maxamed Xaamud oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka Hawci ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ku eedeeyay inay shaqadii ka joojisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, arrintaasi oo ku sheegay inay keeni karto baylaha adeega caafimaadka oo soo food saartay guud ahaan dalka. isagoo arrimahaasi warbaahinta ugu warbixinaya ayaa waxuu yidhi: waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo qodob maalmihii ugu dambeeyey soo kordhay oo ah wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland oo shaqadii ka joojisay hay-adda caalamiga ee WHO, wada shaqayntii iyo shaqadii ay la lahayd ka joojisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo aynu ognahay gabaasitiga ay u leedahay caafimaadkii dalka iyo kii caasimadaba oo aada uga ballaadhan, oo wasaaraddii aanay xataa ka adkayn wax kale iska daaya cisbitaalkii guud ee caasimadda aanay ka adkayn, oo aynu duruufihiisa arkayno oo baahiyihiisa, oo ay yaalaan 12 sariirood oo ICU iyo dadka xaaladaha adag ku jira koomada ku jira lagu hayo, ay dhakhtarkeenni weynaa intaasoo milyan oo qof u shaqaynayay ay maanta yaalaan, iyadoo taasi ceeb inagu tahay. Haddana in wasaaraddii caafimaadka iyo wasiirkii caafimaadku ka doorto oo shaqadii ka joojiyo hay-addii mandate-ka u haysatay caafimaadka dalka, hay-adda WHO, waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay wasiir dalka 30 sano in ka badan ay la shaqaynayeen hay-adda WHO, hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha localkaana wasaaradda caafimaadku ha garato ha kala garato hay-adaha wax qaban kara. maanta Itaalkeenni waad arkaysaan maalin cid shaqo laga joojiyo, abaaraa jira, xaaladaha dalku ku jira xaalada adag, caafimaadkeennii baanba fuul ahayn, oo waxaynu ku baxsanay caafimaadka gaarka ah ee brefadka ee cisbitaalada gaarka baynu ku baxsanay. maanta xaaladeennii caafimaad ee dowladdu meel adag iyadoo maraysa, haddana ka xisbiyo cid ahaan waxay nala noqon weyday inaanu sii eegano oo aanu xukuumadda eegno inay hay-adihii caalamiga ah ka joojinaysa shaqadii. caafimaadkuna waa lafdhabarteennii, annagana waxay nala tahay haddii aanu arrintaa eegno in dana shaqsiyaad un loo joojiyey hay-adihii la shaqaynayay wasaaradda caafimaadka. caafimaadkuna waa meesha ugu muhiimsan ee waddanku uu ka horumari karo, oo maanta haddii caafimaad la waayo wax walba ma jiraan. wax walba waana xilligii xagaagiyo xanuunadii faafayey, xanuunadii dabeyluhu keenay waa fara badan yihiin. marka xaaladda dalku ku jira ma qaadi kara in caafimaadka la taataabto. xukuumaddana waxaa la yidhi ka aqbali mayna inaad marna sharciga ku tumataan, marna baahiyihii aasaasiga ahaa. allay cisbitaalka guud uun idinku daryeel caafimaad u sameeya oo ka adkaada intaydaan meel kaleba gaadhinba. geesta kale Nuur Xaamud oon wax ka weydiinay hadalladiisan iyo waxa uu ku caddaynayo ayaa su-aalahaygu waxa uu kaga jawaabay sida tan: waxaad sheegtay in wasaaradda caafimaadku ay shaqadii ka joojisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, sidaynu ognahay haykalka dowladnimada amaba mandate-ka waxaa arrintaasi shaqada ka joojin karta hay-addaasi wasaaradda qorsheynta. sidee bay ku dhacday wasaaradda caafimaadku arrintaasi aan mandate haysan inay shaqadii ka joojiso? maxaad se arrintaasi ku caddaynaysaa adigu? mandate-ka way ka joojin kartaa wasaaradda caafimaadku, waayo WHO mandate-ka caafimaadka iyadaa u haysta waa hay-ad caalamiya. halka ugu badan ay la shaqaysaana qorsheynta maahay waa wasaaradda caafimaadka. marka annaga kolba warka la soo gaadho mana anagu sheegnaa, waayo waxa weeyaan wasaaraddii caafimaadku maalmihii ugu dambeeyey media waad ka aragtay waxay ka joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda WHO. marka annagu dee mucaarid ahaan waxuun baanu ka dareen celinaynaa inaan hay-adaha gabaasatiga ula inay caafimaadkeenna wax ka qabtaan inaan laga joojin uman anagu, taasu maanu ka dareen celinaynaa. waa tahay waxaad sheegtay in mas-uuliyiinta mas-uuliyiin ay arrintaasi hay-adda uga joojiyeen shaqada dana shaksiyaad ay leeyihiin, halkaasi bal ma faahfaahin kartaa danahaasi shaksiga ah ee uga joojiyeen hay-addu maxay tahay khibrad? wallaahi hay-adaha dowladdu dee in badan waxaa soo noqnoqotay inay hay-adaha uga joojiyaan inay iyagu horta marka hore ay fahmaan cidda meesha maamulaysa. marka wuxuun bay ila tahay uun waa qayb dee ka mid a shaqo xumaanta dalka ka jirta dee hay-adaha badankooga. marka wasaaradda caafimaadku keliya maahe, hay-ado badan baa dee
shaqada kaga joojiyay wax dadka dan u ah oo ayagu aanay dan u arkayn marka wasaaradda aan dan u arkayn in WHO maanta say doonaysay aanay waxba u qabanin waa Khadir Qowdhame iyo Sayid Buraale CBA TV magaalada Hargeysa.